qaar ka mid a ganacsatada saboolka ah ee ku ganacsan jiray dariiqyada magaalada Wajaale dhexdooda oo ay saameyn ku yeelatay tobanaankii magaalada tag Wajaale loo sameeyey dhowaan ayaa cabasho ka muujiyey meel loo raray dhowaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sotan marka meeshan waxa ka jira gumaysi aan tog aan ogeyn Soomaaliland sharciga Soomaaliland ayaa halkan maba yaallo. Waxa la wax xukuma iyo cid haysata iyo cid wax leh midna ma jirto, waa iyagunba wax leh say doonaanu bay xodhanayaan. Markaa si deg dega wasaaradda arrimaha gudaha ta howlaha guud ta madaxtooya intaba waxaan leenahay si deg dega lagu soo gaaro. Waxa weeyaan meeshaan bay taagan yihiin, waxa alla waxay dadka u qabtaan iyo waxay karaan toona ma jirto. Nin waliba tiisun bugo tahay wax ummadda u daneynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay markaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahil waxa weeyaan Wajaale inaa hoos looga loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadkuna maaha labada qof ee 7 sano hayay maaha, iyo dadka kale ummadda daacadda xalaashi way ka badan tahay. Marka waxaan leeyahay loo furaa la soo eego meesha. Waxaan doonayaa in maanta si toos ah loo noo soo farageliyo Wajaale. Inshaallah waxaan u leeyahay maamulka inshaallah waxa weyn sidii waxa weyn aan ugu qaadanay amarkoogay waxa weyn ay dadku bulshadu qaateen amarkooga iyaguna noo hagaajiyeen. Waxa weyn dadkuna iskumo dadkuna isu wada hanti mahe intii wax yeebiyeen sami intii wax hagaajisay way hagaajisatay, laakiin sa intii waxa weyn markaas aan waxba qabsan karahayn inay waxa weyn dadka markaas gacan qabato ayaa inshaallah waxa weyn dadka dowladu u sheegay. Waxaan nahay dadka yar ee masaakiinta ayaa ku ganacsada Wajaale ee gidaarada fadhiisan jiray waa la nagaga saaray. Kii aqliyo ku jiray ee ku garacsanayay ku lacag sita ayaa kaga dulqaaday tag Wajaale dadka qalalan. Waxaan ka cabanayaa dulmi ay nagu hayaan maamulka tag Wajaale iyo ganacsatada dhibaatada khatarta ku haya dulmiga in laga beddelo ayaan codsanayaa mudan madaxweyne. Mar labaadna waxaan codsanayaa dadkii oo safe sharci darro ah mar walba lagu xidhayo iyagoo meel aan la geyn dantii guudna dad sharci darro ay ku haystaan oo ilaa gudaafadii bini'aadankii la duldhigay halkii laga soo raray iyo halkaa maanta la geeyey 2 kiiloomitir ayay u jirtaa. Xanuuno kala duwan way ka qaadeen bulshadu. Waxaan doonaynaa markaa mudane madaxweyne dawaadii sharcigaa sarreynayaad mar walba tilaa kelmado leedahay sharcina ma sarreeya dulmigii baa sarreeya. Dadka masaakiinta ay tog Wajaale dhibaato khatara ayaa haysata. Maamulka Wajaale xoqayaha warqadan aan u geeyey shalay baa hadda guddoomiyuhu uga qaban waayay. Warqadaas aan u geeyey wuu iga qaban waayay. Waxaan ku codsanayay danta guud sifo sharci darro ayuu isagoo guddoomiye degmada madaxweynuhunba xaq u leh inuu bixiyo danta guud. Danta guud inuu bixiyo waxa uu xaq leh madaxweynaha. Ma garatay guddoomiye degmada ayaa bixinaya markaan anigu u geeyayna cid kale uga wariyay. Wax cadaaladii meeshan ma taalo. Dowladda cusbada la doortayna weli ma soo gaarin. Waxaan ka cabanaynaa markaa in meelna loo sameeyo maadaama aan nahay bulshada. Waa bade telefishinka badda cas Wajaale.